مسؤولينta wasaaradda duulistaawada Soomaaliland iyo kuwa madarka caasimadda magaalada Hargeysa waxay si wada jir u soo dhaweeyeen shirkadda ETA ee dalka Mareykanka ee dhinaca duulimaadada oo hawlgal dhinaca duulimaadka ka bilaabi doonta Soomaaliland. Garoonka diyaaradaha ee madarka magaalada Hargeysa ayay saaka subaxii soo gaareen waftigaasi oo iskugu jira ajaanib iyo xubno kale. War kooban ayuu siiyay saraakiisha ugu sarreeya hay'adda ama shirkadda ETA ee duulimaadada dalka Mareykanka oo ka hawlgasha dalalka Asia ku yaala. مصطفى محمد حسن يجير كانديد أو أجسامياش أو قصرية شركة دولمادة ETA والله الله يربنت وحي شيئين إن مركي جوريز السومال هذا كبلا بدونان دولمادة عالمية يجو فافين كبحين يوجد ذا كدم بيسين رجيسي كبلا بان يجودان سومال دولمادة وحي هذين برنامج وين أو السومال أنا وحوتر دونا أدون كانوا وحوتر دونا أنا جوا ذا وكيل كا ETA Aerial Tech Aviation مصطفى محمد حسن عمر waxa maanta mahadiya farxadiya inaan keeno wadanka investmentkii ugu weynaa oo Mareykan iyo Ingiriis ay wada leeyihiin barnaamijkan oo ku socon doona 3 diyaaradood diyaaradaanu ka bilaabi doono magaalada Dubai oo iman doonta magaalada Hargeysa diyaarad ka iman doonta Ingiriiska oo iman doonta Dubai iyo Hargeysa iyo diyaarad kale oo aanu keeni doono la yiraahdo DC-51 oo aanu keeni doono magaalada Hargeysa caasimadda diyaaradda oo aanu ku buufin doono calanka Somaliland. And proud to be a portion of the plans for the development of continued increase in air service for Somaliland. ETA has been in business for over 10 years, and our primary function is to help and serve those who need air service. سلطان سعيد دعالة حلدبان عمر سوينه يحمل كلا أيقنا وحي شيئين إن يقول تاريخ وطي صعب كالسومالند يحكومة دبا إن قرون كديارده هي مدار كمجال درجيسي ميكلا قبل عبو دول مدى عالمية وشركة أمريكان ETA قبل عضو وكم إذا كومبيني ذا جوا وين دلالك عالم خاصة كشقيسة دلالك إيشيا أفغانستان يا باكستان مملوكين كمدار كمجال درجيسة عبد الله يوسف أي شيء إن مدار كي وزارة الدولستوادة Soomaaliland ay si wada jir u soo dhaweynayaan oo si diiran in shirkadaasi duulimaadada ka bilowdo Hargeysa duulimaad caalamiya waxaanu yiri wasaaradda duulista iyo hawada iyo airport-kaba waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan soo dhawaad baan leenahay waxay qayb ka tahay inay casriyeynta iyo duuhabaynta lagu sameeyay airport-dadeena inay ku soo hirtaan shirkado kasto caalamiya qaar hore way yimaadeen qaar kalena way maantana qaar baan soo dhaweynaa way isdaba socdaan cid walba gacmo furan baan ku soo dhaweynaa waxaan leenahay soo dhawaada